بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما أنت أو تاريخ تهي سدح يا لباتنكي بشي كوي تبناد لبدا كون يا سدح يا لباتنكا وحان تاغانا هاي البورك مقالة مقدشو وحان كشقيني ني معلمه قدن بيددكي أي ساميسي فتهاديه إلينو سيد لو ذا سعوتين شلي أو تاريخ اللبي لباتنكي أهيد بشي كوي تبناد لبدا كون سدح يا لباتنكا waxaan joognay magaalada Baladweyne oo aan u tagnay arrimahaas sidaan uga shaqeyn lahayn dadkii wabigu ku fatahay. Maantana sidaad aragtaan waxaan taagannahay elaboorka magaalada Muqdisho, waxaan diraynaa diyaarad mucaawana ah, waxaan ka shaqeynaynaa maalmihii u dambeeyay gobollada Baaye Bakool, waxaan u diraynaa mucaawino diyaarad magaalada la yiraahdo Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool, oo halka ay nooga soo gaar naga aan ka helnay warbixin aad iyo aad u fara badan dadkii inay biyuhu ku fataheen oo marxalad adag ay ku jiraan. Marka waxaan u dirnay maanta diyaaradaas oo mucaawino ah oo aan saarnay mucaawino gaaraysa ilaa 60 oo timir ah oo u dhiganta 750 qoys in looga faa'iideeyo insha allah haddii ilaahay yiraaho. Annaga waa naga go'an tahay shacabkayga Soomaaliyeed marxalad kasta ay ku jiraan inaan u gargaarno oo aan ugu gargaarno markii waxa aan awoodno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabkayga Soomaaliyeed, waan jecelnahay. Waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay biyo baxadan fara badan, ilaahay bashbash iyo barwaaqo ilaahay naga siiyo subxaana wa tacaala. Wax kasta oo yimaado waan ku qanacsannahay, nimco kastoo timaada nusqaanteeda leedahay. Shacabkayga Soomaaliyeed waan jecelnahay, qaab kastaan ugu shaqeyn karna waa ugu shaqeynaynaa. Subax wanaagsan. Subax lamida, maxaa cusub? akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-8 November 2023. Sidee loo qabanayaa ololahan? Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-8 November 2023. ugu horreyn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, isla markaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, isla markaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5 sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa 19 bilood kaniinka gooryaandilaha. xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar 1 sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama u dhintaanba. adeegan dhammaan waa lacag la'aan. fariintan waxaa idiin soo gudbiyey wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.